وريدي حلي ماني يينو دورنا يو نبل نمن كان سوماليا قرنمده لوو شيغيو وا لبو وا لاق يرير هبل لبدا هدي لوا قرنمه ما جرت قرنمه ما حو تقانادو سو انغي دارنايو كتاب سو انغي قع كسينا كتابك ما يلودين وريدي حلي ماني annaguun cusubnahay idinka meesha hore u joogay xogaa qibradana nagu dhaamay yeynu dooranaayo nibal nimankan yaa aya ee maxaan ku raadaa mid walba ku oranayo malabka farta ku daraya yaa umarna sinu daacad yahay oo aynu codka maaragtay ugu shubnaa diimiyaad fahbin ba ek baasha baarlamaanka la iskama soo galanayo baalka meelaha dadka wax la soo wareystaa ek Soomaaliya sideedaba laba shay haddii isku ka raacaan hey waa ciidaad warada ma garad deeninka maxaan ku jiraa kan hadda inoo soo xigeedii reerka ah ninku mar haduu reerkaaga yahay xoogaana uu bixinayo wani uu nuxeeyaa xoogaana farxisadina heshay in reerkaagina de meesha gal ma garanaysaa mid kale ninkaas inuu sumu ugu reerku in dhawayd meesha wax ka maqan waradama ay garad reerku waa meesha ka muuqdanayo marka bishaareysu horta labadaba waa ku haya lacagna waa ku haya reerkeenina meesha waa ku soo baxay walaal yeyna waa ku soo baxayaan inta horta iga qorha dehaya bulsu reerkii waxad ka hadlaysaa waa maxay meesha qaranimo ummad xilki ummad dhan baynu hayna waradama ay garad tolayno soo doortay in dalka cida samanta meesha qaranimo laga hadlayaa de lacag iyo qabiil horta muxuu sheegay meesha qaranimo maraysay wani kamiisu waxa fahmayeen ba war maxaa loolaha jaamacadaad ka soo baxday waxba soo akhrisay i dhageyso Soomaaliya qaranimada lagu sheegayo waa labo waa lacag iyo reer hebel labada hadii la waayo qaranimo ma jirto qaranimada maxaa u taqaanaadu qaranimada lagu sheegayo waa labada ma hadii reer hebel uu meeshi garanaysaa in bahashina ay aad helayso wani maxaad ka hadlaysaa waa inaad raadiso su'aal soo inagi dhaaranayo kitaab soo inagi qac ka siinay kitaabka ma ilowdeen dhaar iyo wuxuu ka war inaad hortaan isfahanno eeg dhaarta dhaartaadan marka dhaarta horta carabi ba maah lagu akhri maad fahmin ba dhaarta eeg dhaarta horta imika socota ee imika la isticmaalo kursiga lagu xalaalaysta hebel ba kursiga loo dhaariyo maqash wax kadib isweydiyo maqash cid maxkamad u soo istaagta ma maqasho lagu leeyahay ninkan waa dhaaratay wixii aad ku dhaaratay baad diiday ama khilaaftay weligaa ma maqasho wani ninka kar horta de waa intaad cusub tahay waad reer magaaloobaysaa yaan dhawaad la qabsanaysaa waxba horta ha warwelin ma garanaysaa waa tababaranaysaa laakiin dhaarta lagu sheegayo kursiga baa lagu xalaalaystaa ma garatay midda kalena de dhaarta meeshan war meesha waxaa maraysaa $30,000 $50,000 meel lacag intaa leeg maraysa dhaartii waxaad ka hadlaysaa midda kale adigu miyaadan marka lagu soo xagal harta laga soo doortay marka lagu soo dooranayay miyaadan lacag ka bixin war lacagna ma bixin aniga caada la soo doortay dadkayga bay soo doortay lacagta maxay tahay lacagta ma bixin maxay meel daacad laga yahay oo lagu barwaaqooyay baa ka timi war anaga malaayiin dollar baa naga soo baxday iniyo kadeedkan u soo maray inaan halkaa imaado ma malayn kartid ma garatay lacagtii aan ololaha iyo xildhibaanada ku soo bixiyeyna laban u qaybiyey qayb waxaan ugu talagalay kaan u codeynayo haddaan doono intaan mid u codeeyo intaan laba ka qaado heer laba intaan lacagta laga qaado ayaa haddoon doono labadaba looma codeeyo mid saddex loo codeeyo inuu nimid fahamsan war waa iska reer magaalo doomi doontaa ay dhigayso midna waxaan dib u qaybna dib baan ugu dhigay markii mooshin yimaado ayaan isleeyahay xoogaa ma garanaysaa lacagta waa inaan soo celiyaanayo meesha wax alaale waxaan lacag hayaa halkaysan geliyanayo dhibaatada u soo baray maxaad ka maranaysaa oo haddii lacag iyo qabiil yimaado Soomaalida dhaartii hawada ka baxaysaa kuwaa soo miiran bay inagu dhex jireen kowde goormaa madaxweyne fiican la helin goormaa dalku horumari goormaa waryaalahe warba idiin sheegaa warwar ma kuu sheegaa ilaahay horta adiga iyo inta kula midkaa nagama dhigo adigoo kalena xibdhibaanadu ma ahee dad fara badan oo wanaagsan baa ku jira war hadda ma garatay laakiin waxaan ku oran lahaa war kulli iyo iyaamaad joogtahay waa dhimanaysaa caruurtaada raxaaraan hasiin adiguna niyo ilaahay ka cabsan ku oran lahaa.